السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل هبون داود يالي ذي الهان تيم بميل والبادافة الدوني ذا نقد داوان إسان هل كان يواهو ريال تي في حرون تاو كل يهي مقال ذا هرقيسة وحالا سو قاري وقت قاري دي سو قد بيت شرني وروح عن دلك قده يسو قدهان عالم كي يقيق سومالي دو تكتب عالي دي كايني وركنا واحد لس عسين دوناني وحمد داير نوح نصبك كسور دوادا قضو بضو قد دور كرون لوركا mas'uuliyiinta dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa buufin iyo nadiifin ka sameeyay sariibada injo ka mid ah sariibadaha ku yaala degmada Axmed Dagax wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxa uu sheegay in ay Soomaaliland soo gaareen qalabkii lagu baareeyay dadka qaba xanuunka coronavirus guddiga kordhiga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ayaa waxa ay gudoomeen qalab dhameystiran oo lagu talagalay kordhiga iyo xakamaynta cudurka coronavirus Allahu naxariistay wasiir dawladda cadaaladda ee Hir Shabeelle ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu haleelay xanuunka coronavirus madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya afayeenka xisbiga mucaaradka wadani Barkhad Jaamac Batoon ayaa waxa uu baaq ku saabsan xanuunka coronavirus u diray xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaan u sheegay inay jiraan wasiirro u hoggaansami waayay hanaankii iyo habkii loogu talagalay xanuunka coronavirus dawadayaal intaas waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka roon leh haatan iyo mikana ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan